marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Soomaaliland iyadaa dadkeedana heshiis lahayn dowladdii Soomaaliya oo ay ka tirsanayn heshiis lama ahan marka cid kale oo heshiis la gaari karto ma jirto sharciina uma leh awoodna uma lahan oo gobol inta tago inuu dowlad kale inta aada halkaas inuu heshiis la soo saxiixdo waxayna nooga dhigan tahay inay khiyaano qaran tahay arrintaasi uu ku kacay ninka hadda gobolka gobollada waqooyi ee Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi khiyaano uu ku kacay oo cad bay dalka Soomaaliya uga dhigan tahay annaga ka wasaarad ahaan runtii horey waxaan ula macaamilnay khaatumo maamulka khaatumo oo qayb ka mid ah dhulalkaas hadda Soomaaliland ay sheegato ah oo dowladda Soomaaliya intay dagaal xoogan lagu qaaday oo maaragtay maamulka Soomaaliland ka taliyahay uu dhibaatooyin badan ka geystay dadkaas qaxiyey ilaa dad 800,000 ku dhow burburiyey magaalooyin waaweyn kadibna bifadlillaah inay iska dulqaadeen dowladda Soomaaliyana ay soo dhaweysay gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha markii koowaad in dadkaas xasuuqana laga daayo dhibaatada lagu hayana laga daayo xaqna ay u yeeshaan inay dowladda Soomaaliya oo ay rabaan inay ka mid noqdaan aan laga hor istaagin finally waxaan garab istaagnay dadkaasaa la garab istaagay halkaana lagu soo dhaweeyey waxaana loo aqoonsaday inay maamul ku meel gaara meeshaas oo dowladda federaalka ah hoos yimaada hadda waxaa sidaas oo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan oo joogay magaalada Muqdisho dahoreyna u joogeen oo xildhibaanada iyo senatariska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday iyadana waan dhiirigelinay arrintaas waxaana rajeynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka u helo oo ka madax bannaan kooxaas infisaaliyiinta marka u dambeysana dee waxay ku soo koobmayaan dhowr magaalo ayay ku soo koobmi doonaan annaga ka siyaasad ahaan waxaan rabnay bishii December waad la socotaa 7-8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 -